gudoomiye ribo warbixinta waa lagu siiyey annagu intii doorasho dhacaysayna goobjoog baanu ka ahayn dee sidaa wanaagsan ee quruxda badan ayay u dhacday weliba waxaanu sheegnay in xaafaduhu haddii ay oran jireen warqad baad noo keentaan oo nagu soo tirtaan qoladiina guddiga fulinta degmadu maanta inay ka duwan tahay oo maamulkii innagu aynu daadijinay xaafaduhuna iyagu rabitaankooda inay ku keensadaaniin dadka xaafadaha u maamuli lahaa taasoo aan horey uga dhicin guud ahaan soomaaliya gaar ahaana puntland waxaan u malaynayaa waa markii ugu horreysay ee sida madaxweynayaasha puntland loo doorto loo doortay guddoomiyaasha xaafadaha waxaan umaleynaya taariikhda way geli doontaa waana la xusi doonaa taas waxay ahayd tii doorashada iyo qaabkeeda halkan inta fadhida waxaan kula wadaagaynaa guddoomiye nin walba oo guddoomiye doonaya iyo gabar walba oo guddoomiye doonaysa iyo ku-xigeenadooduba qolo waliba inay barnaamij ay soo jeejiyeen intii ku guuldaraysatay iyo inta guulaysataba inta halkan joogta waaxda arrimaha bulshada waxaanu amar ku siinay in cid walba barnaamijka lagu doortay ee xaafadda ay ka ballan qaaday xaafadduna codka ku siisay in la faylgareeyo guddoomiye kastana lagu xisaabtamo wixii uu sheegay ma rumeeyey ma dhammaystiray maxaa ka dhiman in la yidhaahdo taana waxaa keeni doonta waa mas-uuliyadda iyo xilka iyo waajibaadka xaafaddu lahayd isaguna uu ballan qaaday inuu sheego wixii ugu badnaa oo la ballan qaaday waxay ahayd in dhammaan guud ahaan amniga laga wada shaqayn doono isku xiraanta xaafadaha xaafad walbaba cagaarinta in la cagaariyo nadaafadeeda laga shaqeeyo dadka baahan ee nugulka xaafadaha ku jira loo qareemo guddoomiye kasta iyo guddoomiye ku-xigeen kasta waxay ballan qaadeen inay barnaamijka noocaddaasa iyo himiladooda ay ku filin doonaan muhiimsan hadda muddo waxaa naga baaqday shirarkii amniga waxaa jira shirar joogtaa oo amniga oo saraakiisha ciidamada iyo saldhigyada iyo maxaa la yihahdaa baraha iyo maxaa la yihahdaa xaafadaha iyo maamulka degmadu isugu yimaadaan la isku waraysto xogta la isugu gudbiyo xaaladda amnigana lagaga wada shaqeeyo magaaladan waxaa u ah aragti inay noqoto magaalo amni ah cagaaran nadiif ah isla markaasna ku shaqaysa systemka la yidhaahdo e-governance ama electronic governance waxaan rabnaa xaafadihiinna maadaama ay hadda ka soo baxeen dad wada jaamiciyaala aada u badan tihiin waxaan rabnaa xaafad walba canshuurteeda xaafaddeeda inay ku qaato waxyaabaha lagu tartamaya waxaa ka mid ah dakhliga xaafad walbaa soo xirayso ayay leekaanaysaa sida maaragtay loo geliyo maxaa la yidhaahdaa mashaariicda iyo horumarka looga qabto sababta canshuurta macnaheedu waxay tahay in dadku wax bixiyaan kadibna adeega ka dhexeeya loogu qabto insha allahu tacaala marka waxaan rajaynayaa in xafiisyadeenna waxaan umaynayaa xaafadan xafiis lahayn ma jirto systemka aan ku shaqaysanno oo maaragtay lagu shaqeeyaana waa online oo uma baahna maaragtay in hal meel keliya la isugu yimaado waxaan rajaynayaa in xaafadaheennu ay noqdaan xaafadaha maaragtay ku tartama dakhli soo saarka amniga nadaafadda iyo cagaarinta waxaynu u baahannahay bulshadeenna dhexdeedana inaynu iskaalmaysano intaa weeye inta ugu muhiimsan ee aynu hawsha qabanayno waxa laale wixii soo kordhana aynu dad u wada jeeda oo isku dhinac u jeeda aanna arrintani waxay hordhac u tahay doorashooyinka aada gasheen ee quruxda badnaa sida adag dadka qaarkii ay ku soo baxeen waxay hordhac u tahay doorashooyinkii magaalooyinkeenna qaar ka mida laga bilaabay haddeerna magaaladeenna iyo magaalooyin kaleba ay dhowaan gelayaan insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa gola deegaan baa la dooran doonaa mar haddaad xaafadihii madax ka noqoteen ka dhowna golaha deegaankana inaad maaragtay howl badan aad ka geli doontaano xaafadda saaad uga shaqaysaan baad cod ku helaysaan marka waxaa la idinka rabaa xaafadii inaad ka shaqaysaan oo xaafadahaas ay isku duba dhacaan insha allahu tacaala nidaamkaasna aynu hordhac u noqono waxaan aad waxaa jira urur dhan baan leenahay ururada dowladaha hoose algabal la yidhaahdo oo meeyaradu ay ku midaysan yihiin waxaan rajaynaynaa habkan aynu hadda doorashada u samayna in ay qaataan degmooyinka kale oo iyaguna doorashadaasoo kale ay muujiyaan taasi waxay hadda sii muujinaysaa
in dadku u diyaarsan yahay inay codkooda wax ku doortaan iyadoo wax dhibaato ah dhicin insha allahu tacala saasaan rajaynaynaa xaafadan ka dhimanna waxaan dhowaan insha allahu tacala iyadana waa la dhisi doonaa wixii caqabada ku jirana waa la xalinayaa xoogaa guddiga waxay badankooda qayb ka mid ah waxay aadayaan safar dibadda ah oo tababar markii tababarka ka soo noqdaan ayaa howlaha la bilaabi doonaa aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa wada shaqayn wacan